goobjooga ahaa guddoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Soomaaliland mudane Axmed Cumar Kuule. Ujeeddada kormeerkan ayaa daaranaa sidii loogu guurgeli lahaa waxa uga baxay duruustii ay hore u qaateen macalimiinta ku jiray kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Soomaaliland, iyadoo la soo qiimeynayo waxyaabaha ka dhiman si mustaqbalka loogu kaabo. Waxaana munaasibadan ka hadlay guddoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Axmed Cumar Kuule. Waxaa loo diyaarahay saad soo arkaysaan macluumka ayaa musaaha taagan in la dalo siimoon badan oo kala duwan oo Soomaaliland adoo soo mara. Waxa weeye haddii si laba dhaho mentrinkii iyo waxqabadkii ay u naqaanay mentrink waxaa lasoo yahay macalimiintiisa tababarida oo dhiginaysay marka fasalada xarun jirtay waxaa raacaya aqooyahano waxu dhigisay kuwa waxu dhigisay oo badan iyaga waxu dhigisay iyo kuwo kaloo dheeraada oo kusoo darnay labay u kala baxayaan baaruwaa tiyo ay laba kuwa xarigi doona oo meelaha ay macalimiinta sugeen oo noolaan oo maaragtay ka samaysan goobna Soomaalidoona ugu ka diyaarinay sida argeysa sheekhusin oo kale iyo galigoodne maroodseex dhowr saddex meelood laafi loogba ka diyaarinay gebeysaasi leeg awna saasi leeg markaa waxaan doonaynaa sidii aanu horey u samayn jirnay inay tee waxaas raacaan qaar waxay dhigi doonaan oo aqooyahano horey u dhigisay saa horey u sheegay qaarna wax iyaga ayay sheegarin doonan in soo gadoona oo wax kormeerayaan ama supervisors ama kii loo yaqaanay barnaamijka ballaaran waxaanu kaga doonaynaa darawaliinta sababtoo ah halkan taagan baabuur tobaan si ay horey uga shaqayn jirin badda kuul inay sidii wax ka baa team leaderka ama hogaamiyaha kooxda ayay ka war qaadan doonaan qof fasilo oo ah oo baabuurta hogaamiya oo macalimiinta hogaamiya oo kuwa kormeeraya hogaamiya. Marka waxa ka wareysay nagidiwoodbaa maarkeeday deese dacadno ah oo iyo hufnaan ay ku jirta iyo kartay u shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyadana la-aanteed kuleed iyo wadistay oo ugu talagalay inay maaragtay wixii baahi ah ee xagga ka yimaada waxbarashada inay buuxiso tayada inay kor u qaado faahantii waan ugu mahadcelinaa madaxdii horey ku hadashooba oo lagu wada caawiyey ee wasiirka Axmed Soono kuxigeenka agaasimaha guud intaasi loo waan ugu mahadcelinaa si ay nooga shaqeeyaan maaragtay wixii ay kuleedu uga baxas korda ay loo diyaariyihiin waxaan u mahadcelinaa macalimiinta sarafsare ee baxaysa marka ee isku jirta ee wax dhigayaan kuwa wax u dhiga oo soo sheegaya kuwa soo sheegaya oo mahadcelinaa sidaas in lay darawaliinta oo maaragtay hore nooga shaqeyn jiray waxaad yeeshee aaran xuseen waalid buu waxaa qaadaa la shaqeeya hay-ada iyo wasaaradda waxbarashada iyagana waan u mahadcelinaa waxbuu sheegay.